waxa maanta guul ah oo arrin lagu farxa ah in 15kii saxafi ee maalintii dhaweeyd dacdadii jeelka lagu xiray 12 kamid ah ay maanta xurriyadoodu heleen oo ay bannaanka joogaan. Insha Allahna aanu rajaynayno saddexda naga haray in dadaalkii iyo mid lamida aynu ku bixin doono in saaxiibadeena ay noo soo baxaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay'adihii faraha badnaa ee ay mareen oo aan soolje keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtiina garab dhaqaaqay, meel walba nala galay, loobi fara badan sameeyey, na hor kacay meel kasta oo aanu gelaynana nala socday. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, hay'adaheenna aynu dooranayno ee baarlamaanka iyo ay ka mid yihiin iyo madaxtooyaduba, waxaa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashada ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki karo. Taasina waa ta ka duwaysa in cid aan kursiga ku iman doorasho aan la hor fadhiistan karin ay taa kaga duwan yihiin. Marka runtii maanta annaga kalsool jahaan waxaa farxad noo ah in 12kaas saxafi ay dibadda u soo baxaan. Waxaana rajaynaynaa oo dadaalkii ku baxay iyo tacabkii galay mid leeg aanu gelinaynaa saddexda walaalaheena ay naga haray, Maxamed Cabdisheekh oo ah aasaasihii MMTV, iyo Cabdijibaar oo Honkeybal ka shaqeeya, iyo Cabdiraxmaan oo gobonimo ka shaqeynayay. Iyagana runtii aynaan halkaa kaga haydhaynin maadaama oo cidda aynu la hadlaynaa ay tahay mas-uuliyiinteenni iyo dadkii aynu dooranay. Iyagana dadaalkii iyo mid lamida ayaynu ku bixin doonaa. Marka runtii waynu isu iman doonaa si kulamadii aynu isugu iman jirnay baynu isugu imanaynaa. Waxaase maanta farxad noo ah oon mar kale ku celinayaa inaanay soolje keli ku noqonin ee ay heshay garab weyn oo runtii meel walba loobiga nagala waday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha laanta CID-da oo runtii wax kasta tallaabo kasta oo nabadaasi intii meesha ay ku jireen ay ka cawdaan. Aan markaan ula tagno isla markaaba la dhameynay oo markuu nidhaahno qofkaasa cabasho xanuun ama wax dareen qaba markiiba lala soo hadlayay oo lalahaa hawsha waa in la qabtaa. Marka runtii iyaguna dadaal weyn bay muujiyeen. Waynu u mahadcelinaynaa sida quruxda badan lahayd ay idiin hayeen. Maanta waynu isugu iman doonaa insha Allah. Aan rajaynayaa inaynu isugu nimaadno innagoo saddexda kalena soo daynay, waddankoodiiba ku xidhan yihiin, dhibaato ma qabaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 12kaa wariye shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyne Hargeysa ayaa xadhigoodii runtii lagu xidhay, maantana xorriyadoodii bay heleen oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii waan u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hawsha isaguna qayb lixaadla ka qaatay siidaynta saxufiyiinta iyo taliyaha ciidanka bilayska. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada. Dowlad baynu nahay, sharci baynu leenahay, sharcigaasaa ummadda iyo dowladnimada iyo dadka runtii kala hagaya waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku ololeysay oo ay ku kaambeygaraysay inuu sharcigu sarraynayo. Sharcigaana runtii sarraynaya annagu dhallinyarta la xidhay. Markaa runtii aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba ugu mahad celinaynaa. Runtii waanan ku faraxsanahay inay xorriyadooda helaan. Waa noo farxad inay wariyaashii xidhnaa xorriyadoodii diba heleen. Alxamdulilah, Ilaahay sokido. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, taliyaha ciidanka oo naga aqbalay ergeedii aanu ula tagnay, naga aqbalay odaynimadii iyo dhexdhexaadintii aanu ula tagnay. Alxamdulilah, runtii saxaafadda maanta halkan joogta intii xidhnayd iyo intii kalaba dalkan waxay u yihiin halboole. Waa dadka dalkan muujiya. Saddexda saxaafiye xidhanna Ilaahay idinkii dhowaan way heli doonaan xorriyadooda. Waxaanu waxaa farxada in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid ah 15kii saxafi ee la xidhay toddobaadkii hore maanta ay xorriyadooda dib u heleen kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin raggii garab taagnaa ee hawsha nagala qayb qaatay. Waxaa iyaguna ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaliyay siideynta saxafiyiintan. Waxaan iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka. Waxaa kale waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddada aan habeenna naga ruuxin saacadna aan naga tegin ee nagala shaqaynayay sida ay saxafiyiintaasi xorriyadooda dib ugu heli lahayeen. Waxaa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan 3 saxafi oo reer Soomaaliland ah oo iyaguna naga hadhay maanta xabsiga.
لكن إن شاء الله تعالى وح وين نقص ضابي حدونان وحنا يجنا بلن قاضنا إن يجنا سيدس صدق ربيو تبعك صباح يعني وقصعني عن يجنا وقصع دهنا وانا صباح حدونان